kulanti waxaan daawadayaal waxa ku soo dhawaataan warar wixii xilligan ka taagan dunida waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay bariga dhexe guud ahaan maanta waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa howlgalka military ee ciidamada Israa'il ay doonayaan inay ku qaadaan magaalada Rafah dad badan ayaa xilligan laga daad gureynaya magaalada Rafah iyadoo meelo qaar dadka laga daad gureeyay la soo tilmaamayo in duqeymo ay ka dhaceen barnaamijka ayaad ku daawan doontaan barnaamijka hadda wadayaal sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wadamada caalamka oo qeyladhaana ka muujinaya in xilligani aan loo baahnayn howlgal military oo ay Israa'il ay ku qaado magaalada Rafah sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa magaalada Rafah waa magaalo noocee ah taariikhda waxyaabaha laga xusay iyo sidoo kale waxyaabaha laga diiwaangeliyey magaaladaasi ayaad daawan doontaan intani barnaamijka ku gudajino daawadayaal wixii aragtay fikir iyo araab waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga adigoo aragtay kasoo dhiibanaya qodobada inoo bixi doona soo dhawaada mar kale daawadayaal waxaynu ku hormari doonaa magaalada Rafah waxaa wararka ka imaanaya ay sheegayaan in ilaa iyo 100,000 oo ruux ah ilaa iyo hadda laga daad gureeyay goobo guryo iyo sidoo kale xarumo kale oo barakac ah oo ay dadkaasi ay ku sugnaayeen maadaama ciidamada Israa'il tan iyo xalay ay magaalada qeybaha bari ay duqeyn xoogan ay ka wadeen wararka ka imaanaya magaalada ayaa waxa ay shaaci ka qaadayaan in ciidamada Israa'il ay sheegeen in toddobaadkan ama saacadaha soo socdaba ay doonayaan in magaalada gudaha ay u galaan dadka ayaa hadda waxa laga daad gureeyay deegaano badan oo dhinaca bariga dhaca waxaana la tilmaamayaa in ciidamada Israa'il ay isku dayayaan inay si xoog ay ku galaan magaaladaasi Israa'il waxa ay daadisay warqado ay dadka ay ugu sheegayso in ay guryahooda ay isaga baxaan maadaama ciidamadoodu ay heegan ballaaran ay ku jiraan ciidamada Israa'il markii warqadahaasi ay daadiyeen amaba digniinta ay bixiyeen durbaba dowladda waddankaasi Masar waxaa feejignaan xoogana la geliyay ciidamadeedii ku sugan jasiiradda Sinaai ee waqooyiga dalkaasi Masar halkaasi oo xuduud la leh marinka Rafah marinka Rafah waa meel istaraatiiji ah oo gargaarka bini'aadnimo laga gelin jiray dhinaca Gaza sidoo kalena loo soo marin jiray amaba laga soo saari jiray dadka dhaawacyadu ay ka soo gaaraan dagaalka u dhexeeya Hamas iyo sidoo kale Israa'il hadda Rafah waxa ay qarka ay u saaran tahay ayaa la yiri duulaanka ciidamada Israa'il ay doonayaan in ay howlgal dhinaca lugta ay uga fuliyaan magaaladaasi magaalada waxaa horey loo xusay in ka badan 1,000,000 oo qof oo barakacyaal iyo sidoo kale falastiiniyiin kale in ay ku sugnaayeen kuwaasi oo aanan haysanin meel ay muciin bidaan inkastoo wararka imaanaya ay sheegayaan in dadkaasi lagu wargeliyey meel walba ay tegi karaan in ay hadda ay sii gaaraan maadaama suurtagal ay noqon doonto in howlgalka uu bilowdo golaha dagaal ee Israa'il ayaa waxa ay sheegeen in si wada jir ah loo ogolaaday in la fuliyo howlgalka military ee magaaladaasi ka dhanka ah magaalada waxaa lagu tuhmayaa ayaa la leeyahay Yaxya Sinwaar hogaamiyaha kooxda Xamaas iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid ah Maxamed Dayfa waana mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ururka Xamaas oo sida weyn ay u baadigoobayaan ciidamada Israa'il ciidamada Israa'il waxa ay ku guuldareysteen in ay Gaza ay guulo ay ka soo hoyaan hadda waxaa la tilmaamayaa in ay tuhmayaan meelo ka mid ah Rafah in uu ku dhuumaaleysanayo hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sinwaar maalin dhaweyd la taliyaha amniga qaranka Israa'il waxa uu warbaahinta Israa'il u sheegay in ay ogsoon yihiin in maalmihii lasoo dhaafay uu ka baxsaday ciidamadoodii Yaxya Sinwaar kaasi oo ay tilmaameen sida ay hadalka ay u dhigeen inuu isaga gudbayo godad ku yaala dhinaca Gaza iyo Rafah waxaan suurtagal ah ayuu yiri in saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda howlgalka marka uu bilowdo inay ninkaasi ay soo qaban doonaan waxa uu sidoo kale uu sheegay la taliyaha amniga qaranka Israa'il in ay xoojin doonaan dagaalka ay ku hayaan kooxda Xamaas ilaa iyo laga gaaro in hogaamiyashooda gacanta lagu soo dhigo ama lagu qaarijiyo waxyaabaha hadda soconaya waxa ay u muuqdaan ayuu yiri wixii ka dhacayay magaalada Abu Tabad ee Usama bin Laden iyo sidoo kale ciidamada Mareykanka u dhexeeyay Usama oo dhuumaaleysanaya oo ay ciidamada Mareykanka goobtaasi ay ka raadinayeen taasi oo kale ayaa jirta ayuu yiri nolol iyo geeri ayaan ku soo heli doonaa ayuu yiri Yaxya Sinwaar waxaana jiri doonta ayuu yiri in shacabka Israa'il ay sabraan maadaama hadda qarka uu saaran yahay in uu sadhiibo sida uu hadalka u dhigay la taliyaha amniga qaranka Israa'il waxa uu ku qasbanaan doonaa ayaa la yiri hogaamiyaha Xamaas in uu aqbalo
إن له سياسة جعنت أقول جرى كوحدة حماس إن أي سي ديانا وده هذا لذلك عنا بدا أي حماس يسوده كلا إسرائيل أي هوس وحا وغدا عيا معلمه الله صودا في سيد الله في ليه ما دام إسرائيل أي ولي أي قوات كيسان يسو إن أي دوني يسو إن لسي وده دقال كاكسو عدا جيدا جزا إسرائيل إنك سو خيباهانا يقبشي هشيس كلا سو جيدي أي حماس إلا قليسو هذا نولي وحاجرا لباطو إي عقبضا كو قداما وده حاجود كاسين نبدا إسرائيل وحاي شاعي كقادي إن مدكوبان أي دوني سو لح تضبادا إلا جوجيو كليا دقال كاكسو عدا جيدا جزا إن كسو حماس يسو جيدي سي إن قبيهان بدا قال كلا جوجيو عيدا مدن أي سقبحان سي يقوري جسو دمان الله السياشة كعانت وقجرا كوحدة حماس لنا عي إسرائيل وده حاجزياشة لنا عي ودمادا قروضين كاكا إي مصر قدر يسودو كالمريكان كا يا إيقو وحا إيرا جبال أي كمو جنيان وده هذا لا سيسو عشودو دي أغا سمها سردون كا سيا أيدا إدال كالمريكان كا يا وحا او كسوغن يهي مغالا دا دوحا هل كا سي او كوضو لا تشيو كل يهي أما أولا لي يهي مدحدا دال كا سي قدر سي أي عداد سي وغو ساران وفديغا حماس أي كبحي قاهرة إن أي ديب أي وغو لابتان ميسكا وده هذا الكا وفديغي حماس أي جوغي مغالا دا قاهرة أي او تغي دوحا سي أي تشيو أولا سو سميان هو غامياش حماس أي كسوغن مغالا دا دوحا أي ودن كا قدر أغا سمها سردون كا أي دال كا مريكان كا أي سي أي دا أو كسوغنا مغالا دا قاهرة أي وحا او إساقو بحي كهر أما بكدب markii wafdigii Hamas ka socday ay ka baxeen magaalada Qaahira kuwaas oo dooxa u tagay si ay ula soo tashtaan hoggaamiyashoodii hadaba daawadayaal hadii aynu dib aynu ugu laabano dhinaca iyo magaalada Rafah idaacadda qaranka Israa'il ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in Masar ay dhinaceedu ay bilaawday inay dadka qaar ay ka daad gureeyso bariga magaalada Rafah wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in ay jirto xaalad feejignaan oo aad u sareysa oo dhinaca ammaanka oo ay dawladda Masar ay kaga dhawaaqday dhinaca Yasuudinta ay la wadaagto dhinaca Rafah idaacaddu waxa ay shaaci ka qaaday in howlgalkan uu noqon doono mid aanan ku fidin dhinaca Yasuudinta wadankaasi Masar sarkaal uu hadlay ciidamada Israa'il oo diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsado ayaa waxa uu sheegay in ay xadidan tahay goobaha ay bartilmaameysan doonaan idaacaddu waxa ay shaaci ka qaaday ee kanaalka 13 ee Israa'il in wasiirka golaha dagaal ee Israa'il ay go'aan ay ku gaareen si wada jir ah in duulaanka goordho uu bilaabo inkastoo si rasmi ah aan loo cadin karin waqtiga rasmiga ah ee duulaanka la qaadayo haddana wali waxaa jira cabsi xoogan oo ay beesha caalamku ay ka muujinayso in duulaankaasi waqti waliba uu dhici karo Israa'ilna ay ku adkeysanayso in magaaladaasi si xoog ah ay ku gasho daawadayaal warbixin kale ayaa inoo soo socda waxyaabaha laga ogsoon yahay magaalada Rafah iyo sidoo kale Hamas oo ka hadashay howlgalka lagu qaadayo Rafah iyo wadamada caalamka oo iyagu diidan in magaaladaasi si xoog ah loo galo balse waxa ka soo hormari doona intaasba warbixinadaasi qadar yar oo xayeysiisa ogeysiis shirkadda Capital Import waxay idinku baaqaysaa daawadayaal gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee gobolada dalkan Mareykanka ku dhaqan Bariiskan lagu magacaabo Al-Afia Al-Afia waxay bixinaysaa shirkadaasi Capital Import abaalmarin ku saabsan in qofkii ku guuleysta waqtiga nasiibka briskan la geyn doono cimrada iyadoo markaasi hoteelkiisa tigidkiisa visa intaba ay shirkadaasi Capital Import ay qabto briskan oo aad loogu bogay oo runtii dad badan ay ka heleen marka aad doonaysid in aad waqtiga nasiibka ka qayb gashid waxaad bixin doontaa warqad yar ee dhinaca kaga dhigan oo aad soo fujinaysid kadibna aad ku buuxinaysid magacaaga addresska iyo telefoonkaaga shirkadii ayaa dib ugu direysa kadibna waxay sameynaysaa baqtiyaan nasiib qofkii soo baxa ayaa helaya abaalgudkaasi cimrada waxay ku eg tahay waxay ka bilaabmaysaa aan idhaahda bishan May kowdeeda waxaana ay ku eg tahay 12 July haddaba ka faa'iidayso oo ka qaybgal in Al-Afia aad ku guuleysatid لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك وحقك هدي اينو فيلينو سامي ابو زوري مسؤول كا سراء حماس ايا وحا او شاعة قاضي ان امر كا ازرائيل اي كوب حسية ان اي دادكو اي سيغا قران مقالة الرفح اي خطر وين اي وضن دون طوب وحا او شاعة قاضي ان دقال يهندو دي اي حوجين دونان دقال كا اي كل جران عيدة مدى ازرائيل سيدو كلا زامي الزوري وحا او شاعة قاضي
إن مرنبا أيسن كلا بلا بين دونين إن دول كمدة قوة أي فلسطينيين تؤيليين عيدا مدى إسرائيل أي سيحوغا أي كوقة صدان مدى حدا فلسطينيين تعيا واحا أي كدقين إن أي لعدون تو دنبية دقال أو آد أوين أي حسوق هدي عيدا مدى إسرائيل أي أبريران إن أي حوغ أي كوقلان مقالة رفع لنا عكلا وضما بضن أو يوروب يسودو كلا مريكن كايا يقو واحا أي دربب أي كدقين لباتدا كلا لنكرتا هدي مقالة سي سيحوغا حلقو قلو وزارة داريما حدي بدا وضن كمصر هي كميدا قوة حدا كقيلة دامين هي قطرتا ملتري اي كلا لنكرتا هدي هولقل ملتري لغو قادة مقالة رفح سيدو كلا مسؤول مريكنا حيا وحا وشاعة كقادة ان قرد ويد مدحبينها وضن كمريكن كجوي بيدن وقد كتلافون كقولة حلي ريز الوزارة بن يمين نتنياهو يقو كوضة حلي عالمها قو صاب سان هشيسك محابيس اسوي دارسك يسيدو كلا ان إزرائيل اي دب اي ولكتو horgalka ay doonayso in ay ku qaado magaalada Rafah sidoo kale afiyeen hadlay golaha amniga qaranka ee Mareykanka waxa uu sheegay in aqalka cad ee Mareykanka uusan xilligan doonaynin in uu faahfaahin uu ka bixiyo waxyaabaha laga soo gaarsiiyay macluumaadka horgalka Israa'il ay ku qaadayso magaalada Rafah warbaahinta waxyaabaha kale ee daabacaysa waxa kamid ah hoggaamiyaha sare ee ururka Hamas waxa uu sheegay horgalka military ee Rafah in ay caqabad ay ku noqon doonto wada hadalada nabada ay hadda soconayaa oo ay wadaan wadamada Masar Qatar iyo sidoo kale dawladda Mareykanka sidoo kale waxa ka hadlay mas'uulka dhinaca siyaasadda arimaha dibadda midowga Yurub u qaabilsan Joseph Borrell oo isagu sheegay in Israa'il aysan xilligan sameynin wax dhibaato ku ah shacabka rayidka ee hadda ku sugan magaalada Rafah waxa uu ka digay cawaaqib xumida ka dhalan karta iyo khatarta bini'aadamnimo haddii howlgalkaasi militariga Israa'il ay fuliyaan sidoo kale dadka ka hadlay waxa ka mid ah wadamada Faransiiska Faransa waxa hadlay madaxweynaha wadankaasi Faransa waxana uu shaaca ka qaaday in xilligan aan la joogin waqti lagu duulo magaalada Rafah Israa'il waxa ay ku adkaysanaysaa in magaaladaasi si xoog ah ay ku gali doonto wadanka jeenaha ayaa ka mid ah dawladda waxa ay shaaca ka qaaday in ay Israa'il ay ka baaqsato howlgalka ay hadda ay qorsheynayso in magaalada Rafah ay ku qaado hadaba daawadayaal waxyaabaha aynu ka ogsoonahay iyo warbixinada laga qorayo magaaladaasi muhiimadda ay leedahay iyo waxa ay tahay ayaanu eegi doonaa adigoo warbixintaada ku soo dhiiban doona suurtagalnimada ma ku guuleysan doontaa Israa'il howlgalka ay doonayso inay magaalada Rafah ay ku qaado in ay ku soo qabato sida ay hadalkay u dhigayso hoggaamiyaasha kooxda Hamas hadaba magaalada Rafah waa magaalo weyn oo marin muhiim u ah dhinaca Gaza iyo sidoo kale Masar magaaladaasi 107 kilometir waxay u jirtaa magaalada Quds magaaladan waa istaraatiiji waxana si weyn looga gudbiyaa gargaarka bini'aadnimada ee la gaarsiiyay Gaza iyadoona dadka dhaawacay Gaza laga soo saaro la soo marsiyo dhinaca Rafah magaaladan waxaa la tilmaamayaa in ay muhiim u tahay isku socodka dadkeedii iyo sidoo kale jasiiradda waqooyiga Sinaai ee waddanka Masar magaaladan godad badan ayaa ku yaala inkastoo si rasmi ah aan loo ogeyn godadkaasi balse waxa ay saraakiil military ay tilmaameen in godadkaasi ay yihiin kuwa si sir ah loo qoday kuwaas oo la isaga gudbo Rafah iyo sidoo kale Gaza daawadayaal wixii aragtii fikri yaraha oo aad warbixinadaani aad daawateen aad ka qabtaan qaybta commentiga ayaad nagu wadaagi doontaan halkaasii waxaan doonayaa inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijkeenii oo aan uga hadalnay arrimaha xilligan ka taagan bariga dhexe tan iyo kulanti dambe waxaad kaga tagayaa sida ay nabadgelyo.